بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا خيارتا يا صاحبا دا هودا نقلا صعدو وراركي وقدن بيه ديغان كاحمارا دا وقفر إيا اللباتان كيسا عيلا صودا في أي كسعدين دقال اللبو هوبتاي او مربا مركا كدن بيسا سيحو غيساني سيدو كالي مقالو ينكي ووينا إيا ديغان كاحمارا دا أيا إسو بدلي إياغونا فورين إيو وليبا غوب دقال ciidamada military ee dawladda dhexe ee dalka Ethiopia oo maalmihii la soo dhaafay ama toddobaadkii ugu dambeeyay ba hawlgal military ka waday qayb badan oo deegaanka Axmaarada ayaa 24kii saac ee la soo dhaafay waxa ay la kulmeen iska caabin xoog leh kadib markii ay soo rogaal celiyeen 10 kun oo kamid milishiyadka jabhada Fano ee Axmaarada oo garab ka helaya cutubyo la sheegay in ay horey uga tirsanaayeen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada iyo waliba maleeshiyaadka iskood u abaabulan inta badan deegaamada miyiga iyo waliba dhulka buuraha ee ay galeen ciidankii jabhada Fano iyo ciidamada kale ee taageeraya ayaa waxaa ka bilowday dagaalo aad u miisaan culus waxana warkuu sheegayaa in cutubyo ka tirsanaa ciidamada militariga dalka Ethiopia oo ku sugnaa goobo badan oo kamid ah dhulbuureedka iyo waliba dhulka ka baxsan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka in ay 24kii saac ee la soo dhaafay la kulmeen weeraro ballaaran oo kaga imaanayay ciidanka jabhada Fano iyo waliba maleeshiyaadka kale ee garabka siinaya ayna sidoo kale ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidamadii deegaanka Axmaarada ee liyu booliska dulka miyiga gaar ahaan dul buureedka gobolka Gondar oo ay galeen ciidamada ugu badan ee jabhada Fano ayaa waxa uu noqday xudunta dagaalka haatan ka socda deegaanka Axmaarada waxana warku sheegayaa 24kii saac ee la soo dhaafay in aanay hal mar ah xabadu istaagin iyada oo kooxda Fano iyo waliba ciidamada kale ee horey uga tirsanaa liyu booliska deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka isla qoomiyadda Axmaaradu ay horumar ka sameeyeen goobaha dagaalka sida ay baraha bulshada ku baahinayaan taageerayaasha iyo waliba activistayaasha qoomiyadda Axmaarada oo iyagu si weyn uga soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali kumanaan kun oo kamid maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada ayaa sida warkaanu ka helay gelinkii dambe ee maalinimadii shalay waxa ay bilaabeen weerarro xoog leh oo ay ku soo qaadayaan dhammaanba fariisimada waxaana halkaasi ka bilowday mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee abid ka dhaca deegaanka Axmaarada ciidamada militariga dawladda dhexe ee dalka Ethiopia ayaa dhinaca kale waxaa gaaraya gurmad baaxad leh sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ayaa iyagu waxaa qayb libaax ay ka qaadanayaan dagaalka ay soo qaadeen kooxda Fano iyo waliba maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada dawladda dhexe ee dalka Ethiopia si rasmi ah ugama aanay hadlin gulufka ballaaran ee ciidamadeedu ay kala kulmeen maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee ay ugu horeyso jabhada Fano waxaana muuqata haatan in dawladdu ay doonayso si weyn in ay ula harjado ciidamada deegaanka Axmaarada ee ay hormuudka u yihiin jabhada Fano toddobaadkii la soo dhaafay ayaa waxaa isa soo dhiibay kumanaan ka mid ah maleeshiyaadka jabhada Fano iyo sidoo kale maleeshiyaadka caadiga ah ee iyagu iskood u hubaysnaa ee qoomiyadda Axmaarada kuwaasi oo xaaladda u muujiyay in ay dawladdu ka gacan sarreyso amaba ay ka guuleysatay kacdoonkii ka dhanka ahaa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali dhinaca kale magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba deegaanka Axmaarada ayaa iyagana waxaa ka socda dagaalo dhumaalaysi ama ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxaana magaalooyinka Baxardaar, Gondar, magaalada Dasiye, Weldiya, Dabra Tabur, Dabra Burhaan iyo waliba magaalooyin kale oo ka mid ah deegaanka Axmaarada ayaa ka bilaabeen maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaaradu weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa kuwaasi oo ay la beegsanayaan fariisimada ciidamada militariga dalka Ethiopia kuwa ciidanka booliska iyo waliba baraha kontrool ee gaarka ah ee ay samaysteen ciidamada isku dhafka ah ama ciidamada loogu magac daray common postiga kuwaasi oo haatan iyagu gacanta ku haya talada deegaanka Axmaarada sida warku uu sheegayo ciidamada
كسو هرچيدا عيدامادا دولادا دحي دالكا إتوبيا يا وحا أي سمييين إن كبادان صدون يلح ويرار لابي يطوان كيسا عدود إلا صودا في سيدو كري مغالو ينكا غوندر بحردار يوليبا مغالادا دسيا يا وحا كبلو دي وحو مغدا كعدون ددوين وحانا قرياها كسو بحي كومنان شعبا كواسي او قبياهان بحري چلت كواوين اي مغالو ينكاسي وحانا حالدو اي نقطي ميد عركا اسكو شريرتا عيدامادا ملتاريقا دالكا إتوبيا يوليبا عيدامادا بوليسكا إيا صاحيبادو دا سريدوانكا إيا اسكو دينا عاكيجا چلت دقالكا أيانا حالدو كواتكا تيكد مركيا يسو بحن شعبكا قدودسان إيا وحيرا يردامان باللامية دا كونة قبيا تايرها دا سيدو كرانا وحا اي چلتكا كوغوين ايان وح اللالي إيا وحا اي اوودان تاسي او چق كغدكتي عيدامادا ملتاريقا دالكا إتوبيا يوليبا xulafada garabka ku siinaysa dagaalka ka dhanka ah mucaaradka qoomiyadda ahmarada dagaalka guud ahaan ba ka socda deegaanka ahmarada oo u muuqda mid marba barka ka dambaysa faraha ka sii baxaya ayaa waxa ka hadlay dhinacyo kala duwan qaar ka mid ah xisbiyada ologala ah xisbiga BBA talada dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali iyo xukuumadiisu إن أي حالة دجيان كنا ديان أما باه أي كفيريان ودا هذا إيا إن ميز كدوشي سلغو دميو حاصرات دا عراضيات إي ديگا بداني كود دادان إيو إي كاروسان ديگان كا أحمارا دا دينا عكالي هياد دا حقوق الإنسان كا إي دال كا إتوبيا ويادو كا هذا الشي مشاقادا كاروسان قدهان با ديگان كا أحمارا دا أيا وحا أي شاكتي إن حالة ديگان كا أحمارا دو أي تهي ميد halis adig badanina oo ku daadanayo iyadoo oo dhinaca kala sheegtay in gabi ahaanba aan madax la gelin karin deegaanka ahmarada waxayna ugu baaqday dawladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo waliba saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada military ee dalka Itoobiya in ay isxakameeyaan oo ay mas'uuliyad muujiyaan iyadoo oo ku dooday hay'addu in dad badan oo rayida ay galaafteen dagaalada ka socda deegaanka ahmarada si looga baaqsado daadashada dhiga dadka rayidkaana waxay soo jeedisay in ay dawladdu joojiso xadda awooda xaddaafka ee ay u isticmaalayso guud ahaanba goobaha dagaalka ee ay kula hardamayso maleeshiyaadka qoomiyadda ahmarada dagaalka ka socda gudaha deegaanka ahmarada oo awal hore ay malahayga ee sakhiratay dawladda dhexe ee dalka Itoobiya loona arkay in ahmaradu aanay sii wadi karin dagaal fool ka fool ah oo ay la gasho dawladda dhexe ciidamadeeda ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa aanay waxba ka jirin waxaana marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan baa la leeyahay maleeshiyaadka qoomiyadda ahmarada ee ay hormuudka u yihiin faaro dagaalka ka dhanka ah ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo waliba guud ahaan baa ciidamada common postiga lagu magacaabo ee la wareegay talada deegaanka ahmarada siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulkii deegaanka ahmarada ayaa gabi ahaanba saaxada baneeyay mana jiro ilaa iyo haatan mas'uul ka soo jeeda qoomiyadda ahmarada oo isagu ka hadlaya amaba wax uu ka yiri waxa ka socda deegaanka ahmarada kaliyana waxay u muuqataa hawshu in ay faraha ka baxday oo haatan la dhowrayo un labada dhinac dhanka ku guuleysta dagaalka faraha lagaga gubtay ee ka socda guud ahaanba deegaanka ahmarada dhinaca kale waxaa jira mudaharaad lagu taageeraya dawladda dhexe ee dalka Itoobiya oo ka socda qaybo ka mid ah isla deegaanka ahmarada waa gobolka Wallo ee ay qoomiyadaha kale gaar ahaan qoomiyadda Oromada ugu badan tahay waxaana kumanaan mudaharaadayaal ah oo isugu soo baxay gobolkaasi magaalooyinkiisa waaweyn ay cod dheer ugu sheegeen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali in ay garab taagan yihiin oo ay hiil iyo hooba dawladda ku garabsiinayaan iyada oo ugu baaqday kooxaha ka soo horjeeda dawladda in ay joojiyaan fadqalalada iyo weliba khalkhal gelinta guud ahaanba ammaanka deegaanka ahmarada iyo sidoo kale dilka loo geysanayo madaxda sare ee deegaanka ahmarada kuwaasi oo ay sheegeen in ay dileen kooxaha dhiigmiiratada ah ama midigta fog ama kooxaha xag jirka ah ee ahmarada oo iyagu doonaya dib u soo celinta wax ay ugu yeedheen boqortooyadii macan gagaahayd ee gobolkeedu dhacay mudaharaadkani lagu taageerayo dawladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu u muuqdaa
mid ay soo abaabushay dawladda dalka Itoobiya ayna ku muujinayso in dadka ku dhaqan gudahaanba deegaanka Axmaradu aanay dhamaantood ahayn mucaarad balse ay yihiin dadka mucaaradka ah ee la dagaalamaya dawladda dhexe kooxaha xaq jirka ah ee qoomiyadda Axmarada iyo waliba dad kale oo fara ku tirisa oo dana siyaasadeed kale la dagaalanka dawladda dhexe ee dalka Itoobiya isku soo wada duubay wararka iyo warbixinada laga heli karo gudahaanba dagaalka ka socda deegaanka Axmarada ayaa aad u xadidan sidoo kale dawladdu waxa ay gabi ahaanba meesha ka saartay ama saaxada ay inta badan ka saartaa adeega isgaarsiinta gaar ahaan internetka balse mararka la baahiyo ama la sii daayo adeega internetka ayaa waxaa soo baxaya xoga kooban oo ay baahinayaan kooxaha mucaaradka ah ee ay ugu horeyso jabhada faano iyo taageerayaasheeda weli aan gelin gacanta ciidamada dawladda dhexe ee dalka Itoobiya kuwaasi oo ay ku raad joogaan ciidamada militariga iyo weliba ciidamada sirta ee dalka Itoobiya akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee dagaalka ama dabka ka holcaya deegaanka Axmarada intaasi ayaan haatan ku soo afjaraya kolba wixii ka soo kordhana waa aad la socon doontaan oo waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV iyo weliba Daljire Media waa Galal Xasan oo idin leetan iyo برنامج شرحه في أمان الله.